كدع اوغتين ولا ليال حلق فلو ما عسلين حلق فنا لو ما خيرين وخلادات كاينو لين هوي وحا لو باهي ديب هادو دحو دد با دنتي قحاي دول با بربوري ديباتا دحداي مواطنين رير سومالان لبدا دينع با اه ايا دنبيغا كولين وا حكومه دو حيات كجوغنا اني واخ كقبطو كما قنا خير علنتو دنبيغا سو غدبسو وا سيده دولدمو تاي وي لكن نظام كان اه ان دينع لو ودا جيدو او كي وحبي اي كي او حبي ان اي دينع ودا جيدان دو خلط سواي سيابها اين واخ كصحين واخ كمد انو منهين بيل دوش منهين قرب بين دولت بين لهي شرع بين لهي هدو خلدما كاينه او سرى مدحوينه هي وانو نقبن كرنا وارنتا انو انو مدحوينه كلا هادلاي ماركا نو تغناي وحن الجوج عاد ماذا عيدن كسو ساره ما يبي وحن كنا وخي دحايد وخ سالن ما حد يرسا وخي يري غدي هير قرنا ما ساريا او بارا الا هاد مدحوينه مو صارن وانو كسبينا وارن لو باهين ان لسميو وان لا بارا ما دحاي تاس هو غدهن تان كلا ما لو باهين من نمدينو سيدي هور اني كادكاتو كان سي حوق بدناتو دل كان اينو بدبادينو شعب غا ريل اسعانود اي قحاي دباتو كو دخدين اينو بدبا حدي ارنت سوداتاه او اينو اوغنahay نحلغا يا ارمها ان رونتي كو هبونن حضارتا ان قرنغان اينو نول لهي يا عبد الله غاس يو ان معلن كسو بخايا اياد اوغتahay امدو علينيا قرنغي 19اد عقليتي قرنغي 19اد وانا ما وخبرتي وانا ما وحصو حكومي حد انا قبيالد وحي كادكتا نعس وانا منك قران واي سومالا وحوية وجسيرة افيسا ونبت قليئ ايو وانا كنا لونيسا عاوية وصومالي بي كم دي اي جنسيات دوتاي وحبا ايدين تارا يساسي دا جبوتين دين ترطي وانا منك اقوان تود انت قارسين ويدي انت ميالو فرستين حوق يحني يبكو بحيي اني سومالا داوعان حاسي دي شيقية سومالان waxaan adkeyn iyo tababar iyo diyaar garow hore ka si qaasa 30 sano hore waxa inaga xumaaday oo dhan waa la garanay taasana madaxeedu yahay maanta in xukuumadeenni san wax maamusho waxay tahay inaan sharciyada dalka iyo nidaamka dalka iyo islaamta dalka iyo waxaas dhan soo celino waxa la saxanood ka dhacay ogtiin walaalayaal hal qof looma casilin hal qofna looma xirin waa khaladaadka aynu leenahay way waxa loo baahan yahay dib hadduu dhaco dad baad intay qaxay dhul baa burburay dhibaato dhacday muwaadiniin reer Soomaaliland oo labada dhinacba ah ayaa dambiga kale wax xukuumadu waxay ad ka joogana inay wax ka qabato kama qana xeer aalanta dambiga soo gudbiso waa sida dawladnimadu tahay weey laakiin nidaamkan ah in dhinac loo wada jeedo oo ki wax biiyay iyo ki aan waxba biin ay dhinac wada jeedaan waa khald waxay siyaabaha aan wax ku saxayn waxa kamid inagu ma nihin beel duushe ma nihin qaran bayna dawlad bayna lahayn sharci bayna lahayn hadduu khaldama ka inoo sarreeyo madaxweynaha oo inuu qaban karno way sharcigeena iyo shuruucdeena ay shaqeysaa way damiirkeena u diida waxyaalaha dadka qaar ay ka dhigtaan ma taqaan ay dugsadaan oo ah nin jacaylaysi qabyaalad ragga iminka aaminsan in halka laga yimaado halkan la yimaado oo qaranka la kala qaybiyo oo xuduud aan waxba loo arag ee tooda loo yeelo waxa weeye waa boqoshii ay ku dhicilay Soomaaliland ugu khatarsanayd waayo Soomaaliland god kano kaliya ma kan hada loo qodiyo kaliya ma intaas oo jeer oo loogu tala galay in dhibaatooyin waaweyn loo geysto iyadoo ay aqbashay ba jirta maalintii kacdoon ku dhacay waxa la yiri ciidamada ka soo saara oo dibadda magaalada keena waxa la yiri ogolaada in garaadadu magaalada soo galaan waliba hub la soo galaan iyo shacaarkoodii calanka isteen Soomaaliland ka horimanay waxa la yiri waxa ogolaataan inay shir ku qabsadaan oo shirkooda ee Soomaaliland kaga baxaan waxa soo dhan ogolaanshaheeda iyo sameenteeda iyo wixeeda waxa waday madax Soomaaliland ku jirta xaggaana wax ka wada taasa intii kalena u dhiibtay qorshaha qorshahan way la fuliyeen waxaas waa isla xisaabtanka gudaha iyo dhibaatooyinka dhacay way hadaba waxa yimi duulaankan inagana lagu soo qaaday ee qorsheysan ee aanu sheegnay inaanu inta ku ekeen ee garaadada iyo ninka kooxda militariga ay istaa Cabdimadoob la yiraado iyo cid walba ay sheegtay ee qeexday waa duulaan aan kala go'ayn joogtana iminkan waxay fardaha u saaran yihiin sanaag iyo meelo kale ninkii og de ragga waa og yahay nacsan loo sheegi maayo maanta uma baahna in siyaasadii gudaheena waliba ragga ma taqaanaa ku jira safka hore ee siyaasaddu inay Soomaaliland
يعني أسميان صمد أسيدي يدو إقر دران توكالة أو أينو نرهنا ما أنتي هلكا جوكتي أنو ساة ساندي ما أنتي هلكا جوكتي أنو ساة ساندي وحن دعي أنو كمان شرين أنو كمسول ماهين حدا نوحن لأي وحوال بها.